Abdullahi Maxamed Ducaale waa wiil dhalinyaro oo ku nool magaalada Hargeysa oo caasimadda Soomaaliland. Wuxuu ku dhashay deegaanka Haradhaylo oo magaalada Caynabe ee xarunta gobolka Saraar u jira 20 kiiloomitir. Abdullahi waxa ku qaraxday miino dowladdii Maxamed Siyaad Barre kaga tagtay waddanka, waxaana miinadaasi sabab u noqotay inuu waayo labada gacmood iyo qaybo lugihiisa ka mid ah oo fallidhadii miinadu ay soo gaarsiiyeen dhaawacyo. balse Cabdillaahi waxa uu si cad u sheegay inaan miinadaasi dhaawacay soo gaadhsiisay uu istaagin waxbarashadiisii, waxaana uu sheegay in intii ugu badnayd uu ku soo qaatay magaalada Caynaba, isla markaana jaamacaddii uu ka dhammeeyey Hargeysa 2015-kii, xilligaasi oo xafladii loo qabtay uu ka soo qayb galay madaxweynaha Soomaaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo. Waana kan isagoo ka hadlaya qaabkii miinadu ula qaraxday iyo sidii uu noloshiisa u soo kafeeyey. Waa si dagaal labada ka dhaceen, dagaaladii ahliga ahaa ee rajiimkii Maxamed Siyaad Barre ee waddanka uu kaga tegey, miinooyin iyo adigu dhibaatooyin fara badan oo waddanka kaga tegey dartood ba markaan oo ciyaal waxaan ka helay meel miyi miino. Miinadan oo nooca loo yaqaan bufaal sida la sheegay, markii dambe dadkii dee yaqaanay ku sheegeen. Marka tii baan anoo ciyaala garaacay, waan gargaraacay. Intaa kabacdi waxaan usoo gudbiyey anoo miinadii markaan gargaracayna miinadu way ku qaraxday. Intaa kabacdi waxaa la soo aaday magaaladan, magaalada Birbira oo ilaa iyo aan ku qiyaaso inay ahayd 98 meelahaas oo kale. Xilligaas oo dhakhaatiirta Soomaaliland ay halkaasi u ahayd dhakhtar, oo sida la sheegay ahayd koob la oran jiray toogu jabtay. Taasa markaa dhaawacii miinadan ee gacmaha waxaa lagaga farsameeyey, oo gacmihiina lagu gooyo lagu farsameeyey. Dhaawacii darteedna markaas waxaan kasoo kabsaday. Markaa ilaa iyo adigu muddo in yar ama dhowr bilood kabacdi oon dhaawaciiba qabay ilaa 99 oo ayaan haddana dib u bilaabay waxbarasho. Ayaan ka bilaabay degmada Caynabe ee gobolka Saraar. Waxaan ka bilaabay iskuulka hoose dhexe ee Horyaal Caynaba, kaasaan ka bilaabay. Waxaan dugsiga hoose dhexe aan markaa ka baxay 2006-2007 sanad dugsiyeedkaas baan ka baxay. Waxaan u gudbay dugsiga sare ee Gutale Secondary School Caynaba ku yaal isna 2010-2011 baan isna ka baxay. Adigu waayahaygii waxbarasho ee degmada hoose dhexe sare dhammaantood waxaan kusoo qaatay gobolka. Galay struggle adag baan u galay, markaasan xal kale doonay, xalkaasoo noqday inaan waxbarto. Kaasaan markaa success ama aan ku guuleystay oon ka mila dhaliyay inaan waxbarto ilaa aan usoo gudbay heer jaamacadeed. Marka laga yimaado Cabdillaahi inuu waayey labadiisa gacmood, haddana waxa ugu darsamay inuu waayo labadiisa indhood oo iyaguna ka mid ah xubnaha ugu muhiimsan ee qofka aadamiga, oo noloshiisa saameyn weyn ku yeesha. wuxuuna sharaxayaa waxyaabaha sababay inuu indhihiisa waayo. Laad socdaalka hooyada ka tirsan, haddana aan markii dambe laysoo bedelay, isla markii aan laabil meelaha joogay sardaarnima gudaha xaggan iyadaa laysoo bedelay xagga laad socdaalka, taasoo markaa aan ka shaqaynayey ilaa muddo 5-6 bilood intaan ku tilmaami karo anigu. oo markaa adigu intaa kabacdi oo isla 2015-kii ahayd, isla markaasaan markaa indhaha madaxa ayaa waxa iga yimi xanuun oo darbad leh oo fara badan oo aan u jiisay markaynahay 2 sano iyo bar meelaha intii ilaa dhowr bilood bilood u dambeysay mooyaane inta badan aan u jiisay. Markaa xanuunkaa laftarkiisa halkaa maskaxda kaga dhacay oo yeelahay oo fara badan ayaa neefayaasha indhaha ee xaggan aragga ayuu waxyeelo u geystay. marka kaasa indhuhu xilligaas bay dameen waxay dameen 2015-kii bay dameen. Dhakhaatiir fara badan oo Hargeysa
waan maray laakiin hanuunkaygaadu wuxuu ilaahay waafajiyey xagga dhinaca ka dhanka biyaha ama neefayaasha Victor Gobose kaasoo muxuu ahaayey markii muxuu ahaayey siiyey dawooyinkiisa siiyey aan ku caafimaaday dhinaca marka laga tago indhaha oo isaguna sheegay markii dambe isagu inaanu indhaha ku shaqo lahayn laakiin intii kale oo dhan isagu la soo tacaalay addi sababa oo laba mar ay tegey iyadana taasoo iyaduna sidaas si leeg muxuu ahaayey lamid oo neefayaasha waxaan kula soo tacaalay oo iyaduna addi sababa saas si leeg oo laba mar ay tegey markaa aduu dhinaca caafimaadka dhakhaatiir fara badan oo dalka waan maray wax dalka ka baxsan Ethiopia ayaan tegey oo taarkeena taasina muxuu ahaa indhaha wax weyn kawisha waxay sheegeen inay wadamadan horumaray oo development countryga unay wax ka qaban karaan Africa aanay arrinkoodin ahay uu dhakhtarku waliba Ethiopia joogo oo yidhaahdo Terios oo dhakhaatiirta ugu caansan kuwa Ethiopia ka mid uu sheegay inaanay Africa aana filayn wuxuu aana filayn aanay waxba ka qaban karaynin wadamada Afrikaan arrinkan indhaha oo ay arrinkoodu culus yahay markaa saasaan saasuu sheegay dhakhaatiirta. Cabdillaahi Maxamed Ducaale waxaa la geeyey dhakhaatiir ku taala Hargeysa iyo Itoobiya, waxaana uu ku rajo weyn yahay in mar uun wax laga qabto indhihiisa in loo soo celiyo, isagoo sheegay in dhakhaatiirtu xuseen in dalka dibaddiisa wax lagaga qaban karo. Wuxuuna Cabdillaahi soo bandhigay codsi wasiirka madaxtooyada Soomaaliland loo qoray oo ku aadanaya Cabdillaahi dhakhtar caafimaad dowladdu u dirto, balse arrinkaasi uu ka cagajiiday wasiirka madaxtooyada Soomaaliland Maxamuud Xaashi Cabdi, isla markaana isagoo mar kale codsiga badbaadinta xubnaha ugu muhiimsan noloshiisa ee ah inuu mar uun helo indhihiisa ku celinaya wasiirka madaxtooyada Soomaaliland iyo madaxweynaha Soomaaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo waxa uu codsaday in laga caawiyo in loo diro dhakhaatiir dibadda ah si uu mar uun helo laxaadka indhihiisa oo soo laabta. Dowladdu waan u shaqeynayay naftarkeeda waan codsaday muxuu ahaa inkastoo sida la wada ogyahay qofkasta dowladda oo shaqeeya dowladda way dirtaa, laakiin aniga muxuu ahaa warqadihii uu qoray Freeland socdaalkii hore ustadina cambro oo kale isaguna u qoray Maxamed Cali Yuusuf yiraahde muxuu kale u qoray wasiirka arrimaha gudaha Cali Warren Cadde oo xilligaa joogay dhammaantooda uu kusoo socodsiiyey madaxtooyada xibsi baa markaa joogay, xibsina markaa uxigay isagoo markaa gacanta ku dhigay oo jecelahay inuu soo saari lahaa dhakhtarka dibadeed oo cid kasta oo dowladda ka tirsan oo shaqaale dowladeed oo anigu ahay sarkaal ciidanka qaranka ciidanka laad socdaalka aan ahaay oo xidiglaan inay ii soo saari lahaa ii soo saari lahaayeen ayaa waxay yimid wasiirka madaxtooyada Maxamuud Xaashi Cabdi. Marka Maxamuud Xaashi dhowr jeer marar badan odayaal adigu wuxuu sheegay inuu lacagtaa bixinayo wixii kaga soo aadin wixii uu ka awoodi karo dibadda ama dowlad ahaantii isagu shaqsiyan maahae dowlad ahaan ay bixinayaan. Inkastoo aanan ogeyn inuu madaxweynuhu ogyahay, madaxweynuhu markii hore uu ogaaba deynaan oo ugu dambeysay xilligii la qaatay oo keliyata, haddana Maxamuud Xaashi arrinkii weli kamuu soo bixin. Ilaahi Maxamed Ducaale waxa uu sheegay in noloshiisa ay wax badan oo cidhiidhi ah soo wajaheen, isla markaana aanu nolosha ka quusan, balse uu u baahan yahay dadka caafimaadkaba qaba ee lixdoodii laxaad Ilaahay u dhameeyey inay la dareemaan xanuunka ay ku hayso indho la'aantu, isla markaana lacag gaadhaysa $30,000 ay ku baxayso in indhihiisa loogu badbaadin karo dhakhaatiir dibadda ah. Intaasna uu marti uga yahay qof kasta oo damiir naxariis iyo diir muslimnimo ku jiro meesha uu doono dunida ha ka jooge. Waana kan isagoo fariin qiiro la diraya. Waxaan mar labaad ka codsanayaa Maxamuud Xaashi Cabdi iyo madaxweynaha Maxamed Xaashi Siilaanyo oo qaatay markii aan arkay dadaalkii iyo struggle-ka aan u galay nolosha waxbarasho, kuna qanceen inay qaateen maalintii qalin jabinta oo ay qaateen shaqaale dowladeed inay haddana mar labaad caafimaad dibadda ay ugu diraan ka dowlad ahaan, shacabkana iyaguna wixii iyaguna ay ka awoodi karaan iyaguna sidoo kale ka codsanaya iyaguna inay yeeshaan awoodaan ciddii jecel xusineynahay jecel qarashka isaga ay wax ka bixin karto ama ay la bixin karto ama ay bixiso iyadana wiilka ma soo dhaweynayaan. Waana codsanayaa inay dadweynuhu wixii wanaaga jecel meel kasta joogaan ifowe inay muxuu ahaay qarashka isaga inay iga taageeraan iga sabood gareeyaan. Waan jecelahay waa soo dhaweynayaa dowladda sidaas leeg iyadana waan
jeclahay soo dhaweynay iyadana laakiin hadda weli wax taageera oo meel aan ka helay shacab iyo dowlad midna ma jirto. Cabdillaahi waa wiil dhallinyaro isla markaana nolosha higsi fog ka leh, welina ka quusan rajada nolosha. Waxaan u baahan yahay hiilkaaga inaad maanta ugu damqato wixii aad u awooddo adigoo ka soo qaaday inaad booskiisa taagan tahay. Waxaana laga codsanayaa inaad la soo xidhiidho isla markaana aad lambarkiisa ku tari karto aad ku soo biiriso. Fadlan u damqo walaalkaaga kuu baahan maanta si aad ajar badan u hesho maalinka qiyaame ee xisaabta aakhira u furan tahay. Maxamed Faarax Bille, Televishinka Star, Hargeysa.